hanti waxaan wanaagsan tahay wadali dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii xugdoon oo aad kala socoteen bejka youtube-ka xaasimada channel. Waxaa idiin soo jeedina anigoo ah warreer muuha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-10-2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo shir degdeg ah oo ka dhan xasan sheekh iyo sheekh shariif ilaa soomaaliya uga socdo. Sidoo kale intuu barnaamijkeenna xugdoon socdo waxaad ku maqli doontaan xog culus yaa bixiyey lacagta diyaaradda jubbaland kusoo iibsatay iyo madax caana oo ay beri qaadi doonto. Sidoo kale intuu barnaamij xugdoon socdo waxaad ku maqli doontaan wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha oo ku sii jeeda magaalada Geneva. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaa maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna xugdoon iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane Cabdi Maxamed Sabriye iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa u ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wafdiga waxa ay ka qaybgalayaan shir heer caalami ah oo guddiga sare ee fulinta hay-adaha qaramada midoobay ee qaxootiga adduunka. Kulankan oo ah kii 7-aad ayaa waxaa isugu imaan doona dalalka xubnaha ka ah iyadoo wasiirku uu ku matali doono dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu qaadaa dhigi doonaa arrimaha qaxootiga adduunka, sidoo kalena lagu ansixin doonaa qorshe sanadeed iyo miisaaniyadda hay-adda UNHCR. Daawadali dhegeystayaal, welina waxaan ku gudujirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena xogdoon. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa warar lagu kalsoonaan karo oo heshay bejka youtube-ka caasimada channel ayaa sheegay in diyaaraddii maanta kasoo degtay garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in laga soo bixiyey lacag dhan $10 million. Lacagtaas ayaa la sheegayaa in ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh mucaaradka dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland balse aqoonsi aan ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lacagtaas ayaa la sheegayaa in loo soo mariyey safaaradda Imaaraadka Carabta ku leeyihiin magaalada Nairobi oo halkaas xiriir wanaagsan kala dhexeeya maamulka Axmed Madobe. Warar kale oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in diyaaraddan maalmaha soo socda Kismaayo geyn doonto xubno mucaaradka hormuud u ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore dalka soo maray. Diyuuraddan ayaa maanta Kismaayo geysay wafdi ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Xuseen Guulood iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka yimid magaalada Nairobi, kuwaasoo ka mid ah wafuuda ka qaybgalay calamisaarka Axmed Madobe. Tallaabadan ayaa xadgudub ku ah amarkii dhowaan kasoo baxay dowladda federaalka ee ahaa in diyaaradaha aada Kismaayo iyo kuwa ka imaanaya ay soo maraan Muqdisho, iyo amar kale oo isna sheegayay in diyuuradaha ka baxaya Muqdisho ee tagaya Kismaayo ay soo weydiistaan fasax 24 saac kahor. Daawadeeli dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna xugdoon. Haatan iyo qodobka xiga waxa uu noqonayaa wararka aan ka helayno xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in uu halkaas ka socdo shir looga hadlayo waxyaabihii kusoo kordhay Jubbaland iyo diyaaraddii maanta ka dejisay madaxdii hore. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in arrintaas uga shuuraya sidii ay uga gaari lahaayeen xal degdeg ah, walow la sheegayo in shirkaas xoogga lagu saarayo sidii loo joojin lahaa duulimaadyada kale. Madaxweyne farmaajo ayaa la sheegaya in aad uga soo horjeedo in Kismaayo tagaan madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, isagoo taasina xoogga saaraya sidii uu u joojin lahaa. Farmaajo ayaa la sheegay in uu ku fakarayo in duulimaadyadan aadayo Nairobi in gabi ahaanba la joojiyo muddo 4 maalin ah si halkaas uga sii gudbin madaxda, halka qeyre uu damacsan yahay arrimo kale. Madax fara badan oo mucaarad ah ayaa haatan ku sugan Nairobi iyo Muqdisho si ay ugu sii duulaan magaalada Kismaayo ka dhacayso calaamasaarka madaxweynaha markii 3-aad halkaas lagu doortay Axmed Madobe. Daawadeeli dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna xogdoon. Iminkana waxaan warbixin idin kaga haynaa madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubbaland iyo madaxdii hore ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee gaaray Kismaayo oo ka warbixiyey ujeedka safarkooda Kismaayo. Mar ay arrimahaasi ka hadleen hadalladooda waxaa ka mid ah duulimaad toos ah oo ka yimid magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Diyaaraddan oo kontonqaad ah oo ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxa ay waday 40 xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa diyuuraddan la socday. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey oo si diirran u soo dhaweeyey xubno ka socda labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waa golaha shacabka iyo golaha fulinta, waxaana sidoo kale soo dhaweynteeda qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada ee ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland. Nasasho yar kadib waxay ku qaateen qaybta nasashada ee VIP ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Madar Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu ka mahadnaqay imaatinka martidan ee soo gaartay Jubbaland. Waxa uuna sheegay in diyuuraddu timaaday ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaahay baa mahadleh. Waftigan sharafta leh ee ka yimid diyuuraddu maanta kasoo duulay ee noogu yimid xafladda calaamisaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ay hogaaminayaan walaalaha saaxiibada madaxweynayaashii hore madaxweyne Cabdikariin madaxweyne
شرف حسن شيخ آدم حلو بان لغا مسلمين تكلي قد السن مبلاش برمينك سودي هذا هل كان وقبل كيميت من بلد كتبلان وقبل كيابستان وعيدين وحمل ان ياسي اصدى فسح يربط كقابتين بلوكو بان وصول نصتين أدي أبن غفر حسن الله إنهم لغتان مفتي موري وهير كان ويسوب بارا ميالك اسمع على مسارك من هذا تاسو روتو بلان قلبي من غفر لغا يدن كون حسوسا دون ربنانتين دالك بيان لغت يميك يدن لغين ومبديت كهامو يانا بغتك لميترتو صاحب عارفين ممكن يقول دسني هو يشيرنا كل يوم يمكن أن نلعب ضد دون عبد الله ابنه لأن سين لعبة هي دور شغل ما هو بعد ولا سلطان حفل بي على مسار كهيب ونغرس وضرب بشيء إذن لسان الله يبقى وزيه سيد هذا يا ربي يو ريس دون قولات كتب الله مدر ريس كتب الله أيني يهن وضي أصبح هرمروا شعب الصوماليين ومن الكفران الكرام يحوين فرماتنا من ملايين من نروسهم بليين دون كلهم مهمين من نروسهم بليين سوق الله هم الحويني يهوره دلني عبد الكريم بوليد أيها اسمي وربانيت الله الله وحاول شيء مجيد كأيها الكمين مالين انت ما انت شرفون أيها ماتها إلى كسوق القرن حفل الدعي دمان شعبك على مسار كمرحين أحمد محمد إسلام أحمد مليبي إن كرسوا قد جمع شعب كريج جبلان إن كرسوا قد جمع مهم كريج جبلان أنا يا صاحب كي شرف حسن شيخ عظم اللي حمد عمد كره أشرف كره مهرة تنين تسود دار ميالك اسمعي وحين كنت قاد أبا حمد هاي إن مناسبة عن كل كسو آدنتها مكسو آدن حين شعب كريسو ريج جبلان سارنتها من قبطين جربراء waxaan runtii qaban saaran tahay waxaan runtii leenahay shacabka reer jubbaland ma qabato cunuqabateyntaas ma qabato dhibaatada gaarka ah oo lagu hayo kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen kama qabato taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay waa ku faraxsannahay in aan u nimid qayb ka nahay dadkii cunuqabateyntaas inay jabiyaan وأن ولا هذا من الحاجات لو حلي من فيلاج ولا هذا من الحاجات الجديدين وكريج بلان إمام كريج جديدين من فيلاج فادتين جت ذلك سامريات حسام ربيعتين بلان وبن كان مراحل أو ترى بلان أي سامر ما شاء الله كان مخفف كستم أبيه وح ما أنت ما شو يجي ولا بكرمنا ولا هذا ولا هذا ولا حاجات isku tanaasul ayaa lagu keenay madaxweynihii hore ee koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in kale Jubbaland aanu u qalbin in qabatayn la saaro waxaana sheegay in qabatayntii la saaray ay maanta burtay isagoo sheegay ujeedku kasbaayay inuu yahay tahay ala mushaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam hore Jubbaland runtii sharaf ay sameeyeen doorasho ay sameeyeen doorasho ay ugu daneeyeen dadkooda iyo dalkooda ugu daneeyeen wanaagii محمد ذلك انكتبت عيوه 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 على البيب السمعي إنه مر رواضي مرسد حد من الهجام ورنتي عين راب جبلان تاسوه الله سيجي سينما وعركتي إلى الدنيات إلى الدرجة أولا رنتي تاسع يا مجاركا وقام عيبا عن عين وقام عيبا عن عين وحقبت كيسي أي أركان دعا من يسي أركان وسلام من يسي أركان من عوضيك أركان بوها hadii maanta jil la laalaayo mar la haayo inta ay ku dhiftaan hasan ee miisanay doorasho meel kasta oo uu qabto dunida ee ay dimuqraadiyadsan 50-50 balaasoon la isku doortay marka waxaan aaminsanahay in kasta oo ka tabacay jiraan
dadka reer jubbaland wanaagoodii iyo jacaylkoodii iyo aragtidoodii iyo waddankooda sida wanaagiisa haway muujiyeen warintii waa u hambalyaynaynaa ayna ugu nimid cabdiwasaarka waxaan rajaynaynaa inuu guul noqdo inaguna waa ka soo qayb galnay midda kale runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay reer jubbaland waa soo hawlgabay waddankan dhinac walba ka soo hawlgabeen haddii xorriyaddiisa hore ay tahay haddii dhibaatooyinkii dhacay oo wadda dheeraaday oo waqtigii dheer qaatay ka halgankoodii iyo wanaagoodii iyo soomaali jacaylkoodii waxay soo reebteen ma lahayn hawadii soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen waxa dheerahan ma soo celiyo lahaayeen in ayaga hadda xabad looga dhigo lagula dagaalamo runta ayaa aan la xunahay waxaana leeday ka raallahaada waxayna qabta maaha waxaan rajaynaynaa dowladda soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa in caqliga shaqeeyo oo wada hadallo iyo walaalnimo laga galo maalimaha soo socda waxaa lagu wadaa in magaalada kismaayo ay yimaadaan wafuud kala duwan oo ka kala yimaanaya dowlad goboleedka dalka iyo sidoo kale caalamka waxaana ay ka qayb geli doonaan calan wasaaraha madaxweynaha jubbaland hadalka wafuuddan ayaa kusoo aaday iyadoo maanta garoonka kismaayo kasoo degay madaxweyneyaashii hore maamulada galmudug iyo koonfur galbeed dhawadale dhegeystaanintan waxaan weega barnaamijkii xogdoon aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada jenaral fadlan haddii aad bejka cusubtiin subscribe noo saara si warbixinadan dambe aad la socotaan mahadsanidiin